بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دبادا قضو بدا واركا ودور كرون دبيلوحو قنو او وطارو واب ايا وحا اي كودفتين حيوها بريا دالكا سوماليا يدو خساربانو نفي مالس وجرا اي جيستين دبيلوحو اسلاماركانا اي حاقين قريه دادك ديگان كاي كولا هايين ديگان اي دبيلوحو كودفتين سراكيركا ترسن عيدا مدا امسوم ايا وحا اي كولان لقا تن مامولكا قوالكا شبيلاو هوسي iyadoo sidoo kale amisom ay deeq shidaal ay gaarsiyeen dadka beerileyda ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose kuwaas oo maalmihii u dambeeyay howlo dhisida ka waday wado isku xirta degmada Balcad iyo Afgooye shir labadii maalin ee u dambeeyay ka soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bare ayaa maanta halkaas lagu soo gabagabeeyay iyadoo kulankaas ay ka qayb galayeen qaybaha kala duwan ee bulshada isla markaana maanta ay ka soo saareen warmurtiyeed ka kooban ilaa iyo 7 qodob maamulka gobolka Bay ayaa maanta waxa uu kormeer ku kala bixiyay iskuulada gobolkaasi isagoo u kurgalayay suurtagalnimada in macadiyada laga barto iskuuladkaasi lagu kordhiyo afka mayga iyo isla markaana deegaanadaasi ay noqdaan kuwo si buuxda looga dhaqangeliyo qorista afka mayga saraakiilka tirsan safaaradda Soomaalida ee dalkaasi Uganda iyo saraakiil kale oo ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay xaflad loo sameeyay ku dhawaad 100 arday oo wax ka bartay jaamacadaha ku yaala dalkaasi Uganda. Banaanbaxyo aad u ballaaran ayaa waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan maamulka Xibin iyo Xeeb kuwaas oo looga soo horjeedo dib u dhac ku yimid maxkamad lagu qaadi lahaa madaxweynihii hore ee maamulkaasi Xibin iyo Xeeb iyo Maxamed Cabdi Afweyne oo ku eedeysan inay ka tirsanaayeen burcad badeedda Soomaalida ayaa maanta waxay ka dhaceen deegaanadaasi Xibin iyo Xeeb. akhbaraadka caalamkan waxaa ugu waaweyn khasaarihii ka dhashay duufaantii ku dhifatay dalkaasi Filipiin ayaa sii kordhaysa iyadoo lagu soo waramayo in deegaanada qaarkood ay gali waayeen kooxaha gurmadka kuwaasi oo ay sheegeen inay go'an yihiin wadooyinka ay u mari lahaayeen dadka ku dhibaataysan deegaanadu ay duufaanuhu ay ku dhifteen.